السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمنا خير تشرفت لأنك سوتشوكتان سود وادا ما أنت إن شاء الله مدالها كان فديو وحرمنا إن شاء الله ماشان إن ما أنت كجها ظلنا والدة بريهم كسر بضطي براها برشاد وريبة برتا تيك توك ذاك والوالان كأي كبدنجير مدالي هاولا لي وادا وطي ورني هو وادا ورت وارن كتيك توكي هاي تيك توك اللايف بنسوق اللي هي اللايف بعنها بكبدته صح قبل بقى ما تمر كاسة توري الله يفسوق العوا والله يفعوا أنا سبلاً صنع نعم بحاجة لي حد دي سين سكوب الله صنع هدي الناق متين لبلا صنع شخص لا بدري سبلاً صنع الله سبلاً صنع إن عوا الله يف بنسوق رينا أنا الله يف كتيك توك محولية العك بقى كدر جينا بيقول تري بلا لقى بتسيب أنا كود أمر كورو واحد تص قاب كوعلو هلاي صح وحي بعيش الرحضي نين أنقرنا أيو أقاوم بيتصدي شنو نانقرنا أيو وليه أقاوم وليه بدك سمة حلو قري سمة حلو قري بيتصدي نواس ده بنقول واحد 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 سوي سوي حشرة أيه عاد نين كوال لقى بديو بدك سمة حلو قري بلا عندك بلا هذا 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 أيه ذاك هاب هذا الصوت محيك وصل مين لمكان نبي سمة حلو قري مسوي له سلام ده وااا هذا مركب وحي السفير صدي مرحبا وحيو سيفير صدي وحلو قولي يعني ان ديارة اللي سوق ذي وحبا اللي سوق ذي وضد با وحي محوها وروحي محوها حبا اللي شيقي وحبا وروحا ايقد وحبا اللي سوق ذي ايدا وحقا ذي سالون قران مايو لكن وحان اركاي اونلا ياباي dad waa weyn oo de wariye social media aad ugu badnaa oo mudooyinkii sanadii la soo dhaafay oo aan daawan jiray oo waxaas uu meesha uu wada awrado wada muqato oo iscaahay wali aad isoo ajaayfeenay jaayfeen oo lama dhigi karo meesha ka socday hooyada iyo naxala nin weyn oo waxaan arkay nin kale waxaan arkay maaya ay u dhuustay ku haya naaga dhuusnaaya subhanallah gabadh Soomaaliyeed oo iraadeertii oo laga yaabo ninkii qabay inuu aag fadhiyo buu intuu soo fadhiistay buu beray naaya ay u dhuusay I don't know. bar hawsha aan ka fiirsado wax kala sheeg ama marka mid kale soo wacay kaasi hawsha gal si uu dhaxsaabdan hawsha ku soo galmo ka daahday waad ka daahday life soo gal oo baa lacag aan saa kugu soo daadanayse lacag ay meel Allah lacag ay maxaad u waashay lacag tuu ka maata wax baa la soo gadgadaa baa la yiri anuu garan maayay diyaarada la gadgado diyaarada iyo shimirta ay gad waxa ay gad wax aan garan waayo wax la gadaayo cid wax gadeysa walaal midna ma garan cid wax gadeysa iyo wax la gadaayo midna maana garan laakiin waxaan arkay in meeshii ay awro badan taalay ceebuna ka soo socotay dhag ragii dhalinyarada ahaa ee social media ku jiri jiray oo caytama hayo ninba nin caay hayo oo laba laba intee u fariisteen gabdhihiina caytama hayaan wiilashiina caytama hayaan adeer waxaas wax loo dulqaadan kara maaha lacagtu lacagtu hantidu waa hoos wareega hayo habeen ba nin bay la hooyataa ninkii shalay hoodan ahaa oo hiraan hiray adarkaysa nima waxba haysan buu ilaahay hooy yiraahdaa waxaan ilaahay baa bixiya waxaan ilaahay baa bixiya wixii ilaahay ku siin lahaa waxa laga yaabaa inaad wax badan heli lahayd inaad samirto way fiican tahay hadal laakiin isu soo qaawiso bulshada dhexdeeda intaad soo qaawiso ama dambas isku shubto ama digsi madaxa la gashid ama maryaha dhigato dad kuwa kale waxa arkayay tiim gal wariya sii jee sawir aad daba ahay tus uruwaxaas wax guriga u raadiyo maaha mid waxaan u jeeday bu soo intii li yiri derbi sar lugaha derbiga saaro lugaha derbiga saaro guriga ma saaran san ku yiri baf waa jabe bal ka waran hunguri baa jabiye hunguri wax ka wada la ayaade bal dhibaato saartay bal dhibka dadka soo gaadhayde markii baa lala cararo oo la geeyay oo dad waxta lacag lama hayo waxba lama hayo dad loo gaday waxta lama garan maxaa la gaday wixii wax la gaday aanu garanba maayay meel aaday haa ugu dambeeyay waa ninkii wallahi anigu arrinta waxaan leeyahay dhalinyaro maanta waa dhex taagantay dhiiqa lugaha kula jirteen tiktok waa dhibaato midhanba dhibaatada soomaalida usoo korodhayba wallahi dhibaato ka weyn wallahi ma jirto sababtoo ah waxay arkaysay fiiri gaal dhuusayaad arkay gaal kalaa dhuusi beri waxaad arkaysaa naag soomaaliya iyo wiil soomaali oo dhuusaaya
سبحان الله ورينا ورماشا وحن كواركي داي قداشا وح والبو الله سمي هذا ده وان قدينيا waxaa sameeyaan umbay sameeyaan marka waxaan leeyahay dhalinyarada walaal yaalo waxaa sameeyaan ka fiirsada ka fiirsada laakiin dad waxa jira magaranaysa social media ku jira oo isku magacaynaya nabadoona yihiin hadana digsi madax ku jira waa waalidi waa waxa yaana nabadoonimadu ma aha nabadoonimadu ma aha in aad digsi madax la gasho nabadoon baan hayna dhahdid isma keenaysa marka waxaan leeyahay nimay ho dhaqanka lagu soo noqdo dadka yar imaanka laga qaadin ani marka hadda TikTok fiiri horta niyo diin Soomaalidu ku adagtay meel walba joogto ma yahay ninka waa dadka kale day waxa arkaysa nin aan tukaneynin oo khamiis qaba oo waligi yaalihi khamiiska ayaa aan dhigeynin iyo waxa uu wato hadana aan tukaneynin ba Soomaalida marka diinta waarday markaad yacna uga sii fiirisa laakiin lacag ku doorsan mayso laakiin waxa ay sameynayso waa wax waale weeye wax laga dhintay weeye waxaan ku qoslayaa ninkan maya ninkaysa soo qaawinayay digsiga madaxa la galaayay berri wiilkiisa maxaa la dhihi aabbaagii digsiga madaxa kula jiray gabadha maxaa la dhihi hooyo hadiisiga madaxa kula jirid waxaas waa ceebe waxna la iska daayay nooyo waxaan wax soconaya maaha waxaan wax hadhaya maaha bahal faal la dhahaba la dabarda faal qolo waxaaba jirta waxa un ka shaqaysaba soo aruurisaba marka waxaan leeyahay nimayo yaan dadka lala goynin ubadka soo dooni marka waxaan leeyahay warayo meeshaad ka fikiraysaan meehe balkor foofa warkor ha loo foofaan leeyahay aqligiini fiicnaa fasaxa buu ku maqanya waan arkaaye dad badan oo caqli badan waxaan arkay digsi madaxa kula jiray aqligiini fiicnaa fasaxa buu ku maqan yahay nimay soo noqdaan leeyahay aadyeel intaasaa ku sukeynay barnaamijka qaraaxada qaraaxme waa tilmaane tilmaan weyn dadkan tilmaameynaa nabadgelyo.